waa galabnimo sabtia taarikhduna ay ku beegan tahay afarta bisha febraayo sannada laba kun saddex iy labaatanka kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada sirta mediya wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gebi ahaanba kooxda damuljadiid ay beecisay qarannimadii iyo weliba karaamadii ummadda soomaaliyeed دم والبو بو قال إن كي يمجع الدولة الفدرة كلها وقال هشيس واتقوا وحام داس قادة يا الله استهل أقل البرلمان كجمهورية الفدرة كصوماليا ويا يجا أسو دور الرجيم كتلاذ ذلك هي مانتا هشيس كي مو إكين لسه وحقيقة يجري كان صوماليا إماراتك، ولسه صحيح الوزير تيك توك أما بمدى حاي فرن وخيانة قرنسيد وكور شيء شركة قلها حكومة الصوماليا وحاي لو جابوا يرمدحوين حسن شق محمود يرئيس الوزراء حمزة عبدي بري. heshiiska waxaa kuwada qoran oo dhan waa wax lidi ku ah jiritaanka dowladnimada qarannimada iyo madax banaanida dhuleed cireed iyo badeed ee soomaaliya waxaana la hosgeyay dalka imaaraadka carabta iyadoo aysan jirin sabab iyo baahi ku qasbaysa in lala saxiixdo waxa aad aragteen warqadaha ku qoran ee lagu leeyahay waa heshiis laba dhinaca taasoo ka fog xaqiiqda dhabta heshiiska waxa uu dhigayaa in dowlada imaaraadka ay si toosa uga holgali karta dekadaha dalka oo dhan iyagoo aan la baari karin wax alle iyo wixii ay wataan ciidamadeeda askarteeda ajanabiga ahna aan la hor istaagi karin fasaxna u yihiin inay la diriraan kooxaha argagixisadaa ururada iyo weliba cid walbo y u arkaan inay khatar ku tahay danaha dowladdooda wax dacwo wa ahna laguma soo oogi karo waxa ay ka fuliyaan amaba ay ka geystaan gudaha dalka meel alle iyo meeshii ay doonaan argagixisada iskadaa waxa ay tilaabo ka qaadi karaan ururada siyaasada iyo shakhsiyaadka kasoo horjeeda amaba kasoo horjeysan kara danahooda iyo weliba joogitaanka ay soomaaliya joogaan cidna uma raacan karta wixii ay sameeyaan heshiiska waxa uu dhigayaa inay ka bixi karaan goor walba o ay rabto dowladda imaaraadka carabta balse dowladda soomaaliya aysan ka bixi karin marka ay saxiixaan heshiiska sida ku cad warqada heshiiska uu saxiixay wasiir tigtok amaa madaxa i furan waxaa kaloo heshiiska ku qoran in qalabka ciidamada iyo weliba siraha wax walba o ay leedahay dawladda imaaraadka aysan dhumin karin amaba aysan xadi karin dowladda tilaabana ay ka qaadi doonaan haddii ay xadaan taasoo si cad loo leeyahay waa tuuga mooryaana ciidamada soomaaliya waxaa kaloo heshiiska lagu qoray in ciidamada ay qoranayaan ama dhanka soomaaliya loogu keeno inay iyagu leeyihiin awoodda qorista iyo weliba qaadashada askarta soomaalida kuwaasoo lagu leeyayay inaysan hoos imaanin taliska ciidamada qalabka sida ee soomaaliya amaba dawlada soomaaliya hase ahaatee ay hoostagaan ciidamada imaaraadka hogaankooda ee fulinaya howlgallada howlgallada iyo meelaha ay rabaan inay ka fuliyaan balse waxa ay geli karaan meeshii ay rabaan oo ay u arkaan hatar iyo culeys ciidamada shisheeye ee dalka ku imaanaya imaaraadka dartood marnaba dawlada soomaaliya uguma baahna fasax iyo weliba ogolaasho وحول بو اي سميان للا محساب تاميكرو وحان مسؤولية دا اي اماراتكا دي لو بها دا قدال ايا شاعين دونا ايا اي وحو جران ان واحد دنبي ان لو راعن كرين اشيسك وحا او سيدو كالا ديگا ان ان لشاعين كرين حوغا ها عيدو مدى ايو لبا شاقادو دا وحكا ستو دعان الدعوات عالميا كرو ايا دو سواب ان اي هستان دولة سوماليا

هشيس <applause> كان أو كلوحة هوري ولا صحيح إذا يمن علي عبدالله صالح سالع كاس هو دين تدبين أي الإمارات هو دجان دي مركي أي ذلك عسى جانته هو كاني معارض نمو يوم حافظ نمو وأمد مسيرك أمد الصومالية ضد نص أمين كرا مستقبل كا مركو أنا سوى ذي جرا أقوى قرن هشيس عبد الرحمن عبد الشكور كل صحيح إذا كينيا وحقيقة ترى هالسبب ده هشيس كان وين أذكر كبحان هديك عن تي wax kastoo dhaca waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ah kan soo doortay xasangarguurta iyo wax la mid a in ay maanta beeciyaan qarannimadii dalka iyadoo aysan jirin wax weyn oo ay kaga baddasheen amaba sabab keeni karta xildhibaan kasta waxaa ka saaran waajib qaran kii iska indha tiraana shacabka waxa ay ka qaadi doonaan tallaabo ku haboon waayo codkii shacabku waa inaysan noqon mid laaluush lagu aruursado oo aan waxba layska weydiin ugu dambayntiina wararka aan ka helayna xafiiska xamse marxuum ayaa waxa ay sheegayaan inaan mar dambe la keeni doonin shirka golaha wasiirada heshiiska imaaraadka iyo damul-jadiid ee toddobaadkii hore lagu fashilmay inay ka ansixiyaan shirkii golaha wasiirada kadib markii ay baxday foolxumadii ku qorneyd waraaqaha madaxa ay furan uu horkeenay golaha wasiirada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya waa inay kaalintooda ka qaataan sidii dalka loogu badbaadin lahaa ciidamo aan soomaali ahayn oo berita waalidiintooda caruurtoodiiyo dalkooda dhibaateeya in gacanta <Ghälnyi> loo geliyay iyagoo soo taagan <mheren> diyaarna u ah difaaca dalkooda xogayaha guud ee urur goboleedka igad ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda kacodsan ee ka jirta gudaha magaalada laascaanood gaar ahaan xiisadda udhexaysa ciidanka somalilan iyo dadka deegaanka xogayaha ayaa ugu horayn shaaca ka qaaday in iigaaad ay ka walaacsan tahay xaaladda murugsan ee laga soo warinayo gudaha magaalada laascaanood ee u dhaxaysa maamulka somaalilan ee uu hogaaminaya muuse biixi cabdi iyo dadka deegaanka reer laascaanood xogayaha ayaa soo hadal qaaday doorka nabadeed oo uu sheegay in madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelow ku leeyahay dejinta xiisadda ka taagan halkaasi waxaa kale oo uu sheegay inay ku bogaadinayaan ismaaciil cumar geelle dhexdhexaadinta uu labada dhinac ka dhex wado sidoo kale waxaa uu tilmaamay in loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho arrinta ka jirta gudaha magaalada laascaanood si xal waaro loogu helo xiisadda halkaasi ka jirta ugu dambayn waxa uu ka hadlay hasaaraha ka dhashay iskorimaadyadii ka dhacay gudaha magaalada laascaanood maadaama dad shacaba lagu dilay dagaaladii ka dhacay halkaasi markaan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qayb tagaha warkayaga madaxweynaha dalka kelya williyam ruutu ayaa ka hadlay caqabadaha loo baahan yahay in meesha laga saaro si loo ciribtilo kooxda al-shabaab oo dhibaato kuwa dalalka gobolka ruutu oo ka qayb galay shirkii madaxda dalalka safka hore ee laga hadlayey

waa in la burburiyaa shabakadaha argagixisada io kaabayaasha ka taageera dhaqaalaha tani waa arinta keliya lagu burburin karo loogana hortegi karo xagjirnimada iyo faafarinta argagixisada ayuu yidhi william ruutu madaxweynaha dalka kenya rutu ayaa dhinaca kale fariin u diray shacabka soomaaliyeed wuxuuna ka dalbaday inay dowladda ku taageeraan dagaalka haatan lagu qaaday al-shabaab kaas oo hadafkiisu ugu weyn u yahay in amni lagu soo dabaalo dalka waxaan ugu hambalyeenayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud isbeddelka istaraatiijyadeed iyo guusha hadda ka muuqata qaybo badan oo ka mid a soomaaliya ayuu hadalkiisa sii raacyay ruutu si kastaba madaxda dalalka soomaaliya kenya jabuuti iyo etoobiya ayaa shalay heshiis iskaashi oo kadhana al-shabaab ku saxiixday magaalada muqdisho waxaana qodobada lagu heshiiyey qayb ka ah in wada jir loogu duulo argagixisada lana dhiso ciidanka xoogga dalalka از جمالیت هنی عید مذا سکده حبور تصر <تصحيح> دان کو اسیا بارتان کس میاد لی رضی ای تو برکس لق دنی بين قدم بین لجوجول استی این بدن سده بقول آدن یرو غیب کال شباب عید مذا سی لقده حلی کو اسیا قرکودی کجران رجل سوشقیم علی ایلک عصی oo ahaa dagaalamo ka tirsan al-shabaab dhowaana maxkamadda ciidamada qalabka siday ku toogatay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa la sheegaya in dowladda eritariya haatan dhallinyaradaasi xabsi a u taxawday islamarkaana dowladda soomaaliya lasoo wadaagtay xogta dhalinyaradaasi ka tirsanaa al-shabaab ee dagaalamayaasha al-shabaab halkaasi ay ku darsadeen iyagoona la wadaagin shabaab haatan ciidamada soo socda ay dowladda soomaliya u tirsanayso dalalka eritariya ay qaybta ka tahay si gaara in loogu lahaado oo baaritaan dhabal la marsiiyo ciidamada dowladda haatan ay qoranayso xogta ayaa intaasi ku daraysa in haatan dhallinyaradaasi dowladda eletariya ay doonaysa inay ku sii haysa gudaha dalkeeda isla markaana halkaasi dhaqan celin loogu sameeyo oo muddo hal sano oo hadda ka dambaysa dhallinyaradaasi xabsiyada eletariya ay ku jiraan maadaama ay ku cadaatain al-shabaab cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo oo dagaalamayaasha al-shabaab hogaankooda halkaasi ay kusoo darsadeen ciidamadan ay doonayeen inay qayb ka noqdaan kuwa dowladda ay tababarka halkaasi in loogu qaaday